assalaamu calaykum asaxaabay soo dhowaada sheeko caadi ah ayaan caawasi caadi ah rabaa in aan idinkaga sheekeeyo qoys ayaa waxaa u dhashay wiil aad iyo aad ah, u qurux badan markaas ayay u bixiyeen caadi tarbiyad iska caadi ah ayay ku koriyeen markuu lix sano gaaray ayaa waxaa la geeyey iskuul iska caadi ah oo ay dhigaan macallimiin caadi ah laguna dhigo manhaj iska caadi ah markuu dhammeeyey iskuulkii hoose wuxuu u gudbay iskuulka dhexe oo iska caadi ahaa isagoo ku baasay darajo iska caadi ah markuu dhammeeyey iskuulkii dhexe wuxuu u gudbay dugsi sare oo caadi ah wuxuu ku baasay darajo iska caadi ah waayo akhriskiisa ayaa iska caadi ahaa wuxuu galay jaamacad iska caadi ah waayo darjooyin sare oo suurtagelin kara inuu dhigto jaamacad aan caadi ahayn ma haysan jaamacaddii ayuu si caadi ah u dhammeeyey isagoo ku baasay darajo iskacaadi ah oo boqolkiiba konton ah wuxuu helay shaqo iskcaadi oo nolol maalmeedkiisa uu ku heli karo markuu damcay inuu guursado wuxuu raadsaday gabadh caadi ah oo nolol caadi ahna kusoo barbaartay markuu guursaday waxaa u dhashay wiil caadi ah waxaana ugu xigtay gabadh iyaduna caadi ah oo la yidhaa yarey nolol iska caadi ah ayuu ku noolaa ilaa ay geeridii u timid si caadi ah ayuuna isaga dhintay si caadi ahna waa loo aasay markii qabriga la dhigay oo ciida lagu malaasayna dadkiisi caadi ah ayay u kala tageen si caadi si ahna maalmo kadib ayaa loo hilmaamay sheekadan şey dulucdeedu waa inaad noloshaada ka dhigtaa mid aan caadi ahayn si caadi ah omantga uga yeer wiil ama gabar caadi ah kuna dheh caadinimada iska dhaaf walaal